أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند كسر دواد ورك دورنا دي أعلن سيدة ميديا واد دورنا مجمعا قلبا حساسي نوصو سعودة فضلاً نلاتشوك حوق حساسي وزيرك أمنيك قلمودك وزكا عسلي حلكي سي أحمد معالم فقي وزيرك أمنيك قلمودك أحمد معالم فقي أيا شاعيي إنو حلك إسكا عسلي كدب مركي إساقا يوم دحوين قورقورا يسكو فهمي وايين هابك الله وجاها يحيسا دكرا دحيسا أهل السنة والجماعة فقي أيا شاعي إنو دونا يإن حيسا دك قلمودك أهل السنة والجماعة لقود دما يوضا هذا البلس قورقور أو دورتي وددد دقالك إيو علاد دك قلمودك كوري بيسا مهدو ينتبا ديراتا إساقو أديك سنية ciidamo muqdisho laga soo daabuleeyay ayuu yiri waxa uu yiri waxaan maanta madaxweynaha galmudug u gudbiyay iska casilaadii xilka wasiirka amniga galmudug kadib markii aan isla fahmi weynay qaabka loo wajahayo khilaafka isaga iyo ahlus sunna wal jamaa'a u dhaxeeya ee uu asagu doortay wadada dagaalka iyo colaada galmudug laga dhaxuriyo ayuu yiri wixii faahfaahina waxaan ku sheegi doonaa shir jaraa'id oo aan dhawaan qaban doono ugana hadli doono xaaladda cakiran ee galmudug ka taagan fariin aan ugu diri doono wax garadka galmudug ee samaha jecel ayuu yiri waxaan si guud uga mahad celinayaa hay-adaha dawladda galmudug iyo madaxda shacabka dulqaadka badan si gaar ah howlwadeennada wasaaradda amniga iyo ciidamada qaranka iyo kuwa daraaweyshta galmudug ee aan sida wanaagsan u soo wada shaqaynay ee qaarkood ku sugan yihiin dhufaysyada hore ee argagixisada lagula dagaalamayo iyo sidoo kale deeqbixiyaasha soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah oo si weyn nagu garab taagan ayuu yiri axmed macalin faqi oo iminkana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya ama baarlamaankii dhacay dhinaca kale askari qol shukaansi dartiis muqdisho ugu dilay askari saaxiibkiis ahaa faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dil askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka soomaaliya uu askari kale ugu geystay xaafadda miijiska oo ka tirsan degmada yaaqshid ee gobolka banaadir labada askari ayaa lagu soo waramayaa in ay saaxiibo ahaayeen isla markaasina ay wada deganaayeen guri ku yaalla xaafaddaasi balse uu muran soo kala dhex galay kaas oo sababay mid ka mid ahi askartaasi la dilo isagoo jiifo sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ahi muranka ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii askariga dilka geystay oo ay la socotay gabar uu guriga tegay isla markaasina uu saaxiibkiis oo jiifo uu ka dalbaday inuu u banneeyo qolka si uu ugu shukaansado gabadha balse uu taasi ku gacan seeray askarigii la dili doono ama halkaasi jiifay labadaa nin way murmeen waxayna ku murmeen qolka iiga bax gabar ayaa ku shukaansana iyo ma bixi karo saaxiibo waan jiifanaa ee haddii aad jiifanaysid naagtaanna waa taa meel aan geysto ma lahan adiga ayaan ku dila naagtana waan soo gashana ayuu yidhi askariga la dilay walaalkiis oo la hadlay telefishinka shabeelle ee magaalada muqdisho marxuumka waxaa lagu magacaabi jiray jibriil xasan cilmi wuxuuna ka tirsanaa guutada 14aad oktoobar halka askariga dilka geysta uu isna ka tirsan yahay ciidamada gorgor weli ma jirto wax hadal ahay oo ka soo baxay dhinacyada saraakiisha laamaha ammaanka iyo sidoo kale maamulka degmada yaaqshid ee gobolka banaadir arrintani ayaa filan waa ku noqotay dadka deegaanka ah ee ku nool xaafadda miijiska ee degmada yaaqshid kuwaasi oo haatan si aada u hadalhaya falkaasi dilka ahi fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya ciidamo uu watay guddoomiye macalima oo la wareegay xarumaha dowladeed isla markaasina madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo oo jab xoogan soo gaaray wararka naga soo gaaraya jubbaland ayaa sheegaya in ciidamo uu wato guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee gobolka gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka cismaan nuur xaaji macalimow inay xarumo dowladeed qabsadeen macalimow iyo ciidankiisa ayaa qabsaday dhammaan xarumihii dowladda ee garbahaaray gobolka gedo kuwa oo ka baxay gacanta maamul uu taageerayay madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay soo gaaraan garbahaaray ciidanka jubbaland ee afmadow fadhiya si loo adkeeyo ammaanka magaalada garbahaaray arrintani ayaa niyad jab ku ah kooxda madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo oo doonaysay inay gacanta ku dhigto kuraasta gobollada gedo lagu soo dooran doono oo ay maamulaan isla markaasina halkaasi xoog ku maamulaan hase ahaatee madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa in muddo ah islahaysiiyey magaalada garbahaaray iminka gacantiisa ayay ka baxaysaa sidoo kale macalimo ayaa taageersan ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble waxaana wararka ay sheegayaan in uu isaga qudhiisa rabo xildhibaanimo xitaa waxaa qorshahan qayb ka ah sida wararka inoo sheegayaan wasiirkii hore ee amniga jubbaland cabdirashiid jaan oo mar dhaweed isku soo dhiibay dowladda federaalk soomaaliya si kastaba ha ahaatee macalimo ayaa iminka isku ballaarinaya xarumaha dowladda ee garbahaaray gebi ahaanna ka sifaynaya taageerayaasha madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo
dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal qorshaysan oo ciidamada howlgallada gaarka ah ee nisa ay ka sameeyeen degmada kaxda iyo deegaanada garasbaaley ee duleedka magaalada muqdisho howlgalkani oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu soo qabtay shabakad isku xidhan islamarkaasina al-shabaab u qaabilsanaa qaybta galbeed ee gobolka banaadir saraakiisha ammaanka ayaa sidoo kale sheegay in shabakadani ay ka kooban tahay rag iyo dumar islamarkaasina iyaga iyo hubkoodii gacanta lagu soo dhigay gaar ahaan qoryaha fudfudud rasaasta hoobiyayaasha bambooyinka iyo qoryaha rbj-ga ah ama baasuukaha qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada nisa ay mar walba u taagan yihiin ka hortagga falalka liddiga ku ah amniga caasimadda soomaaliyeed sirdoonka caasimadda ayaa mar walba heegan u ah ka hortagga khataraha cadowga argagixisada ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka soomaaliyeed ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka soomaaliya sidoo kale laamaha ammaanka ayaa xusay inay sii wadi doonaan howlgallada ka socda gobolka banaadir maadaama lagu jiro xaalad kala guur ahi iyo marxalad doorasho si kastaba maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa magaalada muqdisho ka dhacayay falal ammaan darri ah waxaana ugu dambaysay askartii dorraad lagu dilay degmada wadajir dhinaca kale dadkii laga soo masaafuriyey laascaanood oo soo gaaray magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jayte cismaan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka hiiraan iyo kan degmada beledweyne ayaa soo dhoweyn iyo dib u dejin u sameeyey dadkii soomaaliyeed ee laga soo masaafuriyey magaalada lascaanood maamulka gobolka hiiraan ayaa ku wareejiyey raashin iyo xoolo si ay uga maareeyaan noloshooda maalmaha soo socda guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jayte cismaan ayaa nasiib daro ku tilmaamay in dad soomaaliyeed laga masaafuriyo dhul soomaaliyeed taas oo ka baxsan dhaqanka soomaaliya diinta islaamka sidoo kale guddoomiyaha ayaa ugu baaqay in shacabka reer beledweyne in ay gurmad u sameeyaan dadkaasi danyarta ah ee lasoo masaafuriyey isagoo hoosta ka xariiqay in ka maamul ahaan wixii ay awoodaan la garab taagan yihiin deegaanada puntland galmudug iyo hirshabeelle ayaa waxaa ku soo qulqulaya dadkii soomaaliland ka soo masaafurisay hargeysa laascaanood kuwaas oo ku wajahan deegaanada koonfur galbeed si kastaba ha ahaatee madaxweyne lafta gareen ayaa ilaa iyo iminka aan wax diyaarad ah ama gawaari aan u dirin si uu dadkaasi dhammaan uga xawilo deegaanada ama sida baydhabo oo kale calan sida meediyo waa idin salaamay waxaan idinku salaam salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdigeed waxaan isheyn waayay sheekadan isukay qaban weyday sheekadan ka socota muxuu ahaayeyto waddankan meeshan la dhahaayo laascaanood ka socota baa isukay qaban weyday waxay isugu kay qaban weyday sheekadan jirjiroola ka dambeeyo because waxaa waaye xibnihii soomaalilaynka uu rabay inuu qaato oo doorashada ayuu waayey wasiiradii oo soomaalilan waddankeeda ka socda waayey marka waa halkaas inuu asaga wax ka abuuray ninkan mas waay meesha rabu galaa inuu halka asagu ka abuuray dadkaas in la talxiilo in dhibaato loo geysto lasoo baryo ninkan ninkaananba ku cabsaa adinku waxaa haysatiin soomaalilan adii soomaalilan ma haysto soomaalilan hadday iyadu wax qabanayso dadkeeda xamar ha ka wadato ha dhahdo dadkayga xamar waa ka baxsaday ninka nin joogi kara ama iska doorasho geli kara ma jiro ha dhahdo laakiin filimkan inuu ninkan xariga kusii dheereysanayo uu asagu ka dambeeyo aan u malaynaa ani wallaahi saasaan u malaynaa waa sidii oo guddoomihii luug ku hadlaya camal habarta carabka halaga jaro ninkan meelba waxbuu dhiganayaa reer luuq oo dad degan e oo dad sharaf leh qaarkood yihiin oo shiiq le oo shariif leh intuu nin soo istaago yiri hooyada naftinkeeda carabka halaga gooyo asaga sheekadaas ka socotay asagay ka socoti cayaanka bulshada asagay ka socoti madaxweynaha dalka soomaaliya ee sharafta badan jaala farmaajay ka socota sheekadaas haddana hargeyso raxaweyn waa joogtaa hargeyso raxaweyn waa joogtaa hawiyaa joogo jareeraa joogto hargeyso gudaheeda iyo burca gudaheeda maxaa loo soo tarxiili waayey sheeko meeshan ka socoto waaye haddaad aragto meel soomaali laga tarxiilayo haddaad aragtid sheeko waa lagu cimriyaa lagu sii dheereysaa faroole cimriyo kusii dheereysaay kana cimriyo ku dheereystay
dadweynaha ayaa maskaxda iyo maanka laydinka gelin reer abtigiis boqolkiiba sagaashan iyo sagaal qof farmaajay raacsan tahay. anigu ma dhahayay isaaqa ka dambeeya sheekada asagaa ka dambeeyo. dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.